madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku tilmaamay dagaalka deegaanka Tukaraq mid ay soo qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Faarax Oomaade ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka dambeysay dagaalka ka dhacay Tukaraq ee u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliland. Waxaan u sheegay madaxweynuhu in arrintaasi ay si dhab ah ugu lug leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Dhammaan shacabiga Soomaaliland meel uu joogaba maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliland ay weerar qaawan oo xoogan ku soo qaaday qaranka Soomaaliland ciidamada deegaan jiida hore saaka waabarigii dagaalkiina hadda uu socdo. Waxaan u sheegayaa qaranka Soomaaliland inay ciidamada Soomaaliland dhammaan ka gaareen jawaabkii laga soo wareeyay guulada taaban karo oo ay weliba hubna ka furteen jabiyeenna difaaciya. Caalamkana waxaan ugu sheegaynaa in saddexdii bilood ee u dambeeyey 25 goor ayna soo weerareen ama ay rasaas ku soo rideen ciidamada federaalka ee Soomaaliya, ciidamada Soomaaliland ee degan dalkooda, iyagoo oo nagu soo xadgudbay 60 kilomitir gudaha Soomaaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 kilomitir. Intaana waxaan ku jirnay oo cid waloo ergaaba hadday qaramada midoobay cid ka socota tahay, hadday tahay dowladaha safaaradaha yimaada, hadday ka tahay qaar carbeed, waxayna u arnayaa dagaal halaga fujinaado. Intaaba nabad baan u taageeraya waa hadal wayse ka maarmi waayna soo weeraray. Waxaan u sheegaynaa ragga saakada soo weeraray inaan u dhigi doono casharkii aan u dhignay afweyne oo aabahooda. Waxaan u sheegaynaa inaan u dhigi doono casharkii aan u dhignay kuway axdooda yaane moogel iyagana kuway soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa inaan soo xusiyo dagaaladii 3 sano ka hor dalka ka dhacayay. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay dabaaldegga 18 May ee sanad guuradii 72-aad ee goonistaaga Soomaaliland waxa uu ka hadlay shaqaaqo ka dhacday ceel afweyn iyo sidoo oo kale mudaharaado ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Waxaan u sheegay in dowladdu ay gacan bira ku qaban doonto cid kasta oo khalkhal gelisa amniga gudaha ee Soomaaliland. Walaalayaal, dagaalka socda meesha la yiraahdo ceel afweyn oo soo noqday, dowladdu waxa ka go'an inay ka qaado tallaabo dowladnimo oo ay soo xidho gacanta ku soo dhigto qof kasta oo nabad diida. Waxaan ku sugnaanayaa wasiirka daakhiriga iyo ciidamo xoogan oo hawsha aan baryay oo aan ku hareen. Waxaa la ilaahay mahadiya in ku dhow 10 qof oo hubaysan oo ka dhigeen in laga soo xidho ceel afweyn oo ay habeen hore u gudbeen gowraba kuwa la soo wadaa. Waxaan u gudbi doonaa sayra, odayga, taajirka, inanka, inanta ka dagaalka ka qayb qaata ee fidmo walaha gacan dowladeed ku qabanaynaa. Waana inoo go'aan, waana isfuraxsana. Maxamed Faarax Oomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.